ciidan kan dadka iska dilaayo oo macna darada dadka u dilaayo dadka idinka ka masuula masuuliyada ku dhaaratan ilaahay ha laga cabsado maanta anaga waa baab waa ordayna waxaan tagayna Tanzania waan ula xira waa ku waa ordayna waxaan tagayna Libya waan ula xira dawladda qorshe ha keento ay dhalinyaradan ay qorshe ugu sameeyaan أمباسي كلا هيا لا بين ما طلع ومساكينة أو كور شقوتي أزوم كلا ما عندنا ولا عي لم يقرأ قصيدة أنا كم أنا لكن ما نقول حقدر أنا نقول دور عشرة نيقادة عشرة نيقادة عسكرت بارتون لوجا بارتون كان نقول حق مان هديك بارتون كان نقول أنا عشرة دي موين ما كان جبها لنا قينا ونسكي علنا هل كان أو أساس وقفين سكوس كصوب مقالة مقدسو أيها وحلو قد لا يمت كمد آه ودياشة كوش قستة موتا بجاشة banaabaha oo saacad kooban socday waxa halkaan yimid laamaha amniga si markaasii arintan ay soo fargeliyaan balse shacabka ayaa dhagaxaan iyo agab kale u adeegsaday ciidamada qalabka sida oo halkaan soo gaaray hadda oo dhabarkii dambay ku taal xarunta CID ee magaalada Muqdisho waxa isku yimid wadayaasha mootobajajta waxayna markaasii i taagan yihiin albaabka CID da waxayna dalbanayaan in cadaalad loo helo wadaha mootobajajta oo lagu dilay meel aan siyaas uga fogeyn isgooyska soo bayaraha ee magaalada Muqdisho waxaan mikrofoonka ogaal TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah wadayaasha mootobajajta ee banaabaxa dhigay dadkii ku socdaa ma yaqaanaan dadka cariiri ee imaanayo mootaalay dad akhlaaq darana ku jiraan oo jidka xiraayaan oo soo galaya afalaata saac dadka isku wada midna shantaas falada dadka marka anaga xaramnaa nadaam baan rabnaa dhibaatada waxay u soo laabatay oo marub askarti wax u dilaya laftigooda caway dadka xiran oo xoog ku furinaayo number 1 taas waaye sidee loogu bixi karaa nadaam in la dejiyo mootooyinka nadaam loo dejiyo dalay qusaysa anaga gudoomiyaha leenahay gudoomiyahayna waa sandheere inay kala xaajoodaan ay kala fariistaan oo wixii nadaam ah nala soo dejiyo nadaam miyaa diidan diidi karta malaa markii la dilay sidee loo laalo nadaam miyaa diidi karo أنا ما تاس عشان شيء تمن دار علي رابط بيش مالا ديني كلو هدي لي ما تشغل سب بريوا جوجا أي بي سي على زميله مد ديني كلو مالا ورعة صابت أنا ولا لك يا كوب الدالة يو نين ولا لك يا كوب الدالة يو خف خف إسلامه وبار شعر ولا حب ذينا يا كوب الدالة يو جت زعمت ده يراني يسو مرك أنا يحار ربع باش ماشي كقرص أنت على أبارة أنا لقى لحن أول لمبر كوه حوار راي هرتكم موتيك سود تيجي لغبطه dibaatada ugu horeysay furijirku soo dijiyaan baashan qotana ray ku kaanayaan saxmad maran ciidamadaana wax ka dhaha ciidamadan dadka wato ninki hadda maanta waa la hayaa leeri ninki wato masuulka maxkamada la soo istaajiyo sababtoo ah ciidanka asaa masuulka asaa ciidanka wato ciidan asaa oo wato waay inuu wax dilo oo cararo oo ay fagtaan oo dana la qabto asa laftigii samcad darey ku tahay masuul waaye ummadda mas-uuliyad u qaaday marka aniga saan dan nooga maahan mootaale haddaan nahay waxaan ka tirsanahay wadayaasha gaadiidka bajaajka loo yaqaano waxa waaye dhibaatooyinka aan xamar ku qabno haddaan ka hadalno mid la koobi kara ma ahan haddaa annaga mootaale nahay dhibaatada waxaa ka mid a in layska kala dilaayo waxa waaye dhibaatooyinka waxaa ka mid a inay dagaalka ka dhacayaan saxmadda askartana waxay ku furtaan wadooyinka cabbado baaloota oo noonool maanta maxaa lagu dilay yar walaalkeena oo muslim ahaayo walaaltinimo iyo naga dhexaysa waxaa leeyahay mootaalenimo marka annaga dhibaatadan waxaan ugu dacwoohaynaa dowladda soomaaliya oo kow ka yahay madaxweyne xasan sheekh waxaa kaloo dacwo u gudbihaynaa ra-iisul wasaarahayna barre waxaan leenahay ciidankan dadka iska dilaayo oo micno darada dadka u dilaayo dadka idinkaa ka mas-uula mas-uuliyadaha ku dhaaratan ilaahay ha laga cabsado dadka la hanoo dhaco mootaalayna waxaan ugu baaqaa iyada naftirkeeda inay guddi samaysato maalin kasta micno daraa noola jira waxaa la sameeyaa shan ninoo guddiya shan ninoo guddiyaa la sameeyaa waana lagu kala tagaa lama rabo mootaalay maanta laga bilaabo inay guddi yeelataa marka waxaan annaga hadda aragnaa maalin kasta canshuuraa nagala qaadaa laysinaana la warsadaa waa la soo baxnaa laakiin nidaam male waddanku waa burbursaya askariyaa ku kala tuurayo waxaan dowladda ka codsanaynaa annaga oo halahaana ummada iyo mootaale iskugu jira mooto kale isku jiro xalay hadda waxa ka dhacay iskooska Sinai waa la ogaay waxaa ku dabeelay dhallinyaro oo dalka mustaqbal u leh maanta annaga waa baab waa ordaynaa waxaan tagaynaa Tanzania waa nuula xira waa ku waa ordaynaa waxaan tagaynaa Libya waa nuula xira dawladda qorshe ha keento ay dhalinyaradan ay qorshe ugu sameynayso
أمبا سكال هيلا وحان كعدسنا دولدا مركلة حتى قدون كبار لبانك وين وحكسو سره وين وحكسو سره وحان كعدسنا وحان كباقا موتالي أيغان الدقنان وين موجان موتالي نفتر كورا ما أن إنا يتمني يشن مال أي لامي كخب سدان وين يسيادو بطان دادك أيغان ودسيان عدسيان إيغتاي وين ما سنتين ماشي أني موتالي بجري موتالي دلعاني مواطن سمالي دا موتالي ما عنده من صباحي هو صباحي هو يسي من الأورادية ما من هو صباحي من الجلي وهذا الجلي نك حقدر ما الجلي لكن عن سورك اللي كقاعد الجلي شو تونتر اللي كقاعد بارو تلعين قال هو كذا حقدر على الجلي نك الجلي هو على واحد بس وابنا بحنا بنا بحنا هذا الحر هذا من قبل وهذا الجلي وهذا الجلي سينا حال من ما طلع ومتاكينه أو كور شقوتي أزوم قلعه ما عندنا هو قلعه لم يقرأ قصدي الجلي أنا ما أنا لكن هو الجلي حقدر على الجلي دور عنصر نيقا دا عنصر نيقا عسكرتا بارتون لوغا بارتون كان لو دلا حق مان هديك بارتون كان لو دلا انا عنصر دي موين ما كان جبال انا قينا ونسك علينا هديك عنصر كان لو قبت عنصر تا معنا لو قبتها دولت انا سي وبكين وبك سوكتا وبكين لو دلا سان حق مان على موتاسم لو دفتي اسكو سينا حالي حق دعاي موتارم ساكينو ما شقسنا على السمن قدعاي هاو قدع من درا هو دعاي ما يقان قف قد الهاد ويب مساكين بنا بحاين ولا يكس او احنا مواطن هاي اهل كاس انكو اركن مين الدلي اهل الحرني اهل الحرني شعور الله يا وحنا خيرا موتالو واي نو ولا يكس اهل الدلي وبنا بحاي سوب بنا بحاي كده الدلي انك اركن الدلي قانون لحب دي سوب نحب دي حتاي وادنا وحنا خيرا هل مر ما لو مر سيدح مر ما مر بنا الدلي مر بنا لحب دي تان حق ماهن وحنا بقى الدولة نحن حق قول سيكس تباهاتين ماهن ملكو قوري سي سيدانو كلا aan askari ka tirsan ciidamada xooga dalka oo u dilo mid ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta maxamuud ahmed maxamuud ogaal tv muqdisho